السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك وتعالى سبحانه وتعالى ملك الدنيا نقرا سعتان اربعة بش جون وافريت وانا سند الوضع كوني سدح لا تنكا غضب البرامج برامج كنا كم غلد وانتان وحا كم ذا سوماليا مهدي جوليد وكبه لد المري مدحين بيحي سقو شيء جاي من جدهم بعد ين حسب يجي او النرل سنانا اي يا الله ادري بيحي dagaal khasaare badan geystay oo ka socda deegaanka soomaalida maalmo dhowr ah iyadoo dad fara badana ay ku dhinteen iyo xogihii ugu <laughs> dambeeya naga soo gaaraya dagaalkaasi oo sii ballaarhanaya iyo xukuumada deegaanka soomaalida iyo waliba dowlada federaalk ee dalkaasi etoobiya oo dhariilo kala duwan loo jeediyay inaanay kala dhexgelin guud ahaan dadka ku dagaalamaya mid kamida gobolada deegaanka soomaalida ee dalkaasi etoobiya iyo kooxo argagixisa oo la sheegay in ay kusoo dhexdhuumanayaan dagaaladaasi iyo weliba colaadaasi haatan kasoo cusboonaatay meelo kamid ah deegaanka soomaalida qodobaaasy qodobo kalo faafaasan ayad barnaamijka subaxnimo kumaqali doontaansaaxiib soo dhaa aan ku bilowne ku dhowaad <muchos> labaatan qof ayaa ku dhimatay dagaal ka soconaya deegaanka soomaalida gaar ahaan gobolka wardheer halkaasi oo laba qabiil oo soomaalia ay isku dilayaan waxaa dagaalkan oo maalmo badan qaatay u ilaayi haatan la sheegay inuu kasoconayo gobolkaasi wardheer deegaano kamid a islamarkaana labada dhinac ayaa isku haysta ceelbiyood halkaasi laga qoday balse xoogo la yaabla ayaa kasoo baxaya oo sheegaya in dagaalka ay kusoo dhexdhumanayaan kooxo argagixiso ah oo labada dhinac hub iyo weliba saanad baa siinaya sidoo kale gobolka warde ayaan wax badan u jirin gobolka sool oo dagaalo aad u xoogani ay ka socdaan isla markaana halkaasi ay ku dhexmarayaan ciidamada somalilan iyo weliba kuwa deegaanka waxaana aagaasi u muuqdaa ag xilligan hubka uu ka fudud yahay oo guud ahaanba ay labada dhinacba gurmedyo kala duwan oo dhanka hubkaah ay helayaan waana gobol xuduud xigaah oo guud ahaanba kooxaa argixsida laftoodu la sheegay inay haatan la kuleeyihiin dagaalada halkaasi ka soconaya walow ilaa iyo haatan xukuumada deegaanka soomaalidu aanay war rasmi ah kasoo saarin dad badan oo ku nool guudahaan deegaanka soomaalida ayaa waxay sheegeen in ciidamadii leoboliska xilligan bala dareemayo saameyntooda iyo weliba inay wax badan u hayeen deegaanka soomaalida colaadaha noocan oo kale ah ayaan waqhti badan qaadan jirin islamarkaana ciidamada leobooliska ayaa goobaha ay dagaalada noocan oo kale y qabiiladu ay ka dhacaan u gurman jiray oo tegi jiray islamarkaana kala dhexgali jiray labada dhinac ee dagaalamaya balse haatan guud ahaan xaalku waauu kaduwan yahay taasi oo ciidamadii federaalka ee dalkaasi etoobiya ayaa halkaasi degan oo magaalada wardheer aan wax badan u jirin balse waxaala sheegay in ay ooda ka xidheen oo guudahaanbaay diideen inay tagaan goobta colaadu kasocotoinkasta oo lasheegay in ciidamada federaalka ee wadankaasi etoobia ay sheegeen in booliska iyo waliba ciidamada kale ee ku shaqadala halkaasi ay tegi doonaan oo ay guud ahaan labadaasi dhinac kale dhexgeli doonaan balse booliska deegaanka soomaalida ayaan ahayn ua xoogan oo dagaalada noocaasi oo kale ah kala dhexgeli karaya ama labada dhinac ku khasbi karaya inay dagaalka joojiyaan waxaa sidoo kale wararka qaar ay tilmaamayaan in milatariga waddanka itoobiya uu dhagaha ka furaystay baaq uga yimid ama guud ahaanba amar uga yimid dhanka deegaanka soomaalida oo ahaa in ay tallaabo ka qaadaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya walow aana laga xukuminba deegaanka soomaalida oo guud ahaanba aanay amar ku lahayn ciidamada federaalka ee wadankaasi itoobiya oo deegaanka soomaalidu waxaa guud ahaanba u amraa oo keliya ciidamada booliska ee deegaankaasi soomaalida milatariga waddanka etiobiyana waxaa laga amarsiiyaa ama guud ahaanba awaamirtooda ay kasoo baxdaa magaalada disaab ee xarunta wadankaasi etoobiya waxaana gacanta ku haya abiy axmed iyo weliba dowladda federaalka ee wadankaasi etoobiya wax shaqo iyo shuqulanah kuma lahaa guud ahaanba deegaanka soomaalida waana sababtii loo burburiyey ciidamadii leoboliska ee deegaankaasi soomaalida sidoo kale waxa ay dadku sheegeen ama dadka deegaanka joogaa ay xaqiijiyeen inay ka cabsi qabaan inkooxiyo argagixsada ay haatan usoo galaan deegaanka soomaalida si dhuw maaleysia oo dagaaladan ay kamid yihiin lagana cabsi qabo inay kusoo dhexdhuuntaan oo meelo badanoo deegaanka kamid ah ay ka bilaaban karayaan colaado noocan oo kale ah haddii aan colaadan loosoo si degdega iyadoo ay maalmo badan sii qaadanayso maalinkii afraad ayaa la sheegay inay colaaddu sii geliso oo gobolkaasi wardheer saameyn weyn ay ku yeelatay iyo weliba xitaa gobollada dariska la ah ee qoraxay iyo jarar ayaa sidoo kale laga dareemayaa colaadda halkaasi ka soconaysa dagaalku bilowgiisi waxaa la sheegay inuu ku bilaabmay ceelbiyood halkaasi laga qodeyey oo xukuumada degaanka soomaalidu ay gud ahaanba la sheegay in khilaafkiisa ay qayb ka ahayd muddo dheerna logu baaqayay in ay wax ka qabato tabashooyinka ay qabaan dadka qaar oo degaankaah oo cabasho ka qabay ceelkaasi iyo wliba qaabka saamiqaybsigiis uudhaatceelkasii wado oo hadana aanay gud ahaanba ku guuleysanin in dagaal ay kahortagtoinlabadaasdhinac dhe ilaa iyo haatanna waxay xukuumadda deegaanka soomaalidu ay tahali laadahay ama guud ahaan ay kari laadahay in labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ay kala dhex gasho waxaana taasi ay muujinaysaa in xukuumadda deegaanka soomaalidu haatan ay noqotay mid bilaa awooda kadib markii la burburiyey ciidamadii newboliska oo xoog weyn u ahaa xukuumadda deegaanka soomaalida ee dalkaasi itoobiya waa tahay haatan aneegno ra-isal wasaare ku-xiyeenkii hore ee soomaaliya mahdi guleed ayaa wareysi uu bixiyey waxau kaga hadlay arimo fara badan oo ku saabsan magaalada laascaanood iyo weliba somalilan mahdi guuleed oo deegaan ahaan kasoo jeeda somalilan ayaa waxa uu ka hadlay xaalada magaalada laascaanood iyo waliba arrimo fara badan oo magaaladaasi ku hareereysan waxauu marka koowaad baaq u diray somalilan iyo xukuumadeeda waxaana uu sheegay in ciidamada loo baahan yahay inay si degdig a ugala baxaan gobolkaasi sool islamarkaana ah la geeya ciidamadaasi xuduudka sidaadadhigaywnaguudahaanbausheegay in xiligan aanay magaalada lascaanood iyo gobolka soolba ka tirsanaan karaynn somalilaarintaasi dad badana ku tilmaamen in xisbigii nabadiyo nolol oo saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin kala duwanba aanay ukala hadin sidii magaalada laasaanood ay kooxaha haatan ka dagaalamaya garab iyo gaashaanba usiin lahaayeen ayaadanawli waxay sidiiragelinan isbigaasi iyo wliba madaxdoodii in ay kabaxaan ciidamada somalilan magaaladaasi las canood somalilan ayaa waxaay sheegtay in dagaalkan uu ahaa mid muddo dheer la soo abaabulayay islamarkaana ah madaxweynihii horeee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo intii aanu kursiga ka tegin uu doonayay in uu halkaasi dagaal ka abuuro oo dagaal noocan oo kale ah uu dhaco oo guud ahaanba magaaladaasi las canod iyo somalilanba weerar lagu qaado waa siday somalilan hadalka u dhigtay haatana waxay dad badan ku doodayaan in cadeymaha la helaya ama guud ahaamba waxyaabaha soo baxaya ay muujinayaan in xisbigaasi nabadiya nolol uu colaada magaalada laascaano oo door weyn ku lahaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay mahdi guuleed ra-isal wasaar ku-xigeenkii hore ee soomaaliya in madaxweyne biixi aanu ahayn nin guud ahaanba xilligan maamuli karaya somalilan isagoo hadallo aan ku habooneen madaxweyne biixi uu adeegsaday waxaanau sheegay in biixi uu xilligan wareer badan dareemayo islamarkaana aanu ahayn nin degan oo maamul iyo mas-uuliyad lagu aamini karayo wsidisaguhadalka udhigay arrintaasi uu muuqatay inaanay u qalmin in mas-uul ay kasoo baxdo amaguudahaanba mas-uul kale xilligan lagula kaco balse waxaa ay arrimahaasi o dhan muujinayaan sida dadka falanqeeyey hadaladii kasoo baxay amaguudahaanba waraysigaasi laga qaaday mahdi guuleed ay sheegeen in mahdi guuleed iyo weliba xisbigiisiiba ay isku raacsan yihiin xilligan in somalilan weerarada noocaasi oo kale ah lagu qaado oo qaar badan oo kamid ah xisbigii nabadiyo nolol aanay u kala hadhin markii uu bilowday dagaalka magaalada lasacaano sidoo kale intii ay xukunka hayeen ayaa cunaqabateyno kala duwanayay waliba dhibaatooyin aada u waaweyn somalilan ay ka sheegatay xisbigaasi nabad iyo nolol ee uu hogaaminayay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynihii hore ee soomaaliya waxaa sidoo kale ay sheegtay somalilan in xisbigaasi intii uu talada hayay cunaqabateynaya waliba dhibaatooyin aada u waaweyn somalilan oo dhanka dhaqaalaha la saaray islamarkaana loo qoondeeyay dagaal midka haatan ka soconaya laasacaanood oo kale ah inuu somalilan meelo badan oo kamid ah uu ka bilowdo somalilanna ay sidaasi ku kala tagto oo ay ku burburto waa sidaa somalilan ay soo saartay ama guud ahaanba lagu sheegay akhyaarta sharafta le hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe nawadgeliy